بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد وبرنامج كي كوبيا تبنات أما حلقة دي كوبيا تبنات برنامج كي كر وقادس تا كالسوني دا نفتا أما دي ستان كا كالسوني دا نفتا أن وحن قادة دونا منطي حديث آدي آد ومعنى بدن معاني فربدن حمبارسن وموضوع عسل حريرة حديث كأنه مانتا وحو كساب سنية هاي صاحبك صاحبك فيعان يا صاحبك حن وحو نكسو قلا يا كالسوني دي حق يدا قفك مركي سيدي أنصو شاقنا يبا كالسوني درهادو كودا عيسو لباتوين حق قورك اه اما عافماتك اه اما نغالها اه اما فاميليك اه اما arurta ah ama caafimaad in ay fara badan ayaa dhibaatooyinka uga imaan karaan qofkaas markii dhibaatooyinku ay ku yimaadaan iyo duruufuhu ay soo wajahaan ama wuxuu leeyahay saaxiib fiican ama saaxiib xun u leeyahay hadii uu saaxiib fiican leeyahay qofkaas dhibaatoodu sideedaba ma sii joogto waa waqti yar saaxiibada fiicani waxay ka gudbinayaan oo kala talinayaan oo kula dadaalayaan qofkaasi sidoo duruftaas uu uga bixi lahaa sidaan ka sheekey doono laakiin saaxiibada xune qofkaasi markii durufi ay soo wajahdo ayaa dhinac walba inta ka soo maraan ayay godkiisa ku sii ridayaan ilaa uu albaabka xirto oo sariirta kor jiifo oo bulshada dhan uu qofkaasi ku soo dhex bixi waayo marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis saxiix muslim iyo bukhari intaba ku yaala mathalul jaliisi saalix wasaw كحامل المسك ونافخ الكير قفك وناكسن صاحبك فيعن يا صاحبك حن هدي تسالة نلكسيه وحي لم يديهين قفك مسكيغا اما وحي ادغون برافونك عطرك وحي لها سعر عفون قفك هايستا اما ايبيه ايوه قفك دحوشا ماركتي قفك برتا توما ee dhuxushii iyo dabku ay ka agshidan yihiin marka qofka saaxiibka fiicanhi wuxuu tusaale waxa u ah qofka catargadaha ah baraafuunka gada waxyaalaha udgoon iibiya ama haya qofka xunna ama saaxiibka xuni wuxuu tusaale u noqonayaa maaragtay qofka birta tumaya maxaa marka tusaalahaasi uu ka dhigan yahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayaa sii sharxay wuxuu leeyahay nabigu فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة قفك وحا عرفون هيا برافون كالسداء أما هايستاء أما إيبين أيا سدح ما دمت أيا سورة قلقة إنو هديت بكوسيو أو إسكا كاسيو وح عرفون حباد عطري حباد برافون أو كوسيو أما إناد بأديكو كيب ستي وحي عرفونا أما إن أديك إي عرف عرفي ku soo galan oo intaas aad la joogtid aad caraf heshid waa mid wanaafikhul kiiri ima an yuxriqa thiyaabak wa ima an tajida minhu riixan khabiifa qofka laakiin birta tumayaahi haddii aad ag fariisatid ama dharkaaga ayaa birtaas waxyaalaha dhimbilaha ka soo kacayaahi dharkay kaa gubayaan ama maaragtay qaac ayaad helaysaa iyo yacnii عرف وح عن أدقونينا كهلي ساقاعي إيا هالكاس كوكو بحايا رواية كالو بخاري وحا هاد وكير الحداد يحرق بدنك أو ثوبك أو تجد منه ريحا خبيثة قفك برتتما يعني وحيالها أو بوفين كيسا وحا برتمركي أو بوفيو بوفين كاسي وحو كان يا أما داركو كاقبيا أما تيركو كاقبيا ama qaac ayaa ku soo garayo indhihi ka gala iyo ku dhibiyaaba inaad halkaas adigoo limaynaya ka tagtaa dhici karta marka shaqada tumaalnimadka maaha waxa la diidayaa ee tusaalaha xaaladda labada jawi qofka ag fadhiya ayaa lagu kala qiyaasayaa haddaba saaxiibkan u soo laabano sida uu tusaalaha ugu yahay saaxiibka fiican nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof catargadaahoo kale ee aad ama hadiyad uga heli kartid ama ka iibsan kartid ama maaragtay kuwan maaragtay caraf aadba inta la joogtay ka helaysid hadaba saaxiibka fiicani markii duruufi ku soo wajahdo kalsooni darro kugu dhacdo caafimaadkaaga ha ahaato family ga ha ahaato
duruftu dhinacay kaaga timaadaba markii durufi kugu soo timaado qofkii saaxiibka fiicnaa ahaa ee walaalka Ilaahay ahaa waxa weeye uu soo dhaxdu xiranaya wuxuu ku siinaya talo oo wuxuu kugu la talinaya sida arintan uga gudbi lahayd wuxuu kugu la dadaalaya sidoo kale qayb qaadan laha ha ahaato xagga talada ha ahaato xagga niyad dhiska ha ahaato xagga samirsiinta ha ahaato alla ayuu ku xusiisiyo ha ahaato duruufaha adduunyo inay sawareen oo sidan lagu sii jiray inuu ku xusiisiyo ha ahaato qarash uu ku siiyo ha ahaato inuu maareeytay ku soo booqdo ha ahaato inuu niyadda ku dhiso qofka saaxiibka fiicanahay waxa weey markii duruuftu ku soo wajahdo maalinkaas ayaa la arkaa oo waxa weey uu ku garab istaaga oo uu maareeytay hel iyo ho kula garab istaaga marka waxaad gaareysa niyaddi ayaa ku dhismaysa walaal iyo inaad haysatid saaxiib ayaa ogaanaysa waxa weeye taladaadaad u sheeganaysa xaaladuhu kugu soo dhacay ayaad u soo bandhigaysa duruufahaaga ayaad la qaybsanaysa waxaad u sheegaysa waxa ku haysto culaysyada ah ayaa u sheegaysa markaas ayuu culaysyadii ka kala daadinaya ku fududeynaya ku leeyahay tanisaan ma ahan tani ma aan saan weeye tani dhib ma leh tani waa dhacdaa tani saanay noqotaa saana looga gudbaa tusaalayaal wacdi waano alla xusiisin ilaa wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiina wey marka saaxiibka fiicani maalinkii ilaa hadda annagu saaxiib oo dhan ka hadli mayno waxaan ka hadlaynaa qaybta quseysa barnaamijka yacnii kalsoonida oo kor loo qaada marka maalinkii dhibaata kugu timaado saaxiibka fiican markaas ayaa xaqiiqadiisa ogaanaysa markaas ayuu soo baxaya laakiin saaxiibka xun waa ku gubaya waa qaac waa dab markii oo dhibaata kugu timaado maalinkaas ayuu soo labistaa siduu maaragtay niyadda kaaga jabi lahaa siduu god kugu sii ridi lahaa siduu ceebahaaga u sheegi lahaa siduu xumaantaada u raadi lahaa siduu dadka kale ugu sii gudbi lahaa siduu jaanis kaaga heli lahaa waa marka hore saaxiib fiican iskaga kaa dhigayay waxa weeye wuxuu iskaga kaa dhigayay inuu yahay lillaahi af macaane laakiin wax yar oo cillad yar markuu kugu arko waxa weeye banaanku ku dhigaya marka horeaba saaxiibku muxuu ku kala duwan yahay labada saaxiib maxaa saaxiib fiican leera maxaa saaxiib xun leera waxa weeye tacriifkiis haddaan eegno sidiiquka man huu faraxaka yafraxu wa fii axzaanika kadaaka yatraxu saaxiibka fiicani waa qofka farxaddaada ku farxaya tiiraanyadaada iyo kurbadaadana la kurboonaya markii aad faraxsan tahay wuu kula farxaya maalinkii caruur kuu dhasho maalinkaa shaqo fiican heshid maalinkaa itixaan ku baastid maalinkii maaragtay guur fiican aa heshid maalinkaa gaari gadatid maalinkaa guri iibsatid maalinkaa dhaqaale heshid maalinkii adigu wax ku soo galaan kaa farxiya saaxiibka fiican waa kula farxaya sidiiquka man huu faraxaka yafraxu waa qofka farxaddaada ku farxaya wa fii axzaanika kadaaka yatraxu adiga kurbooyinkaagana wuu la kurboonayaa maalinkii dhibku soo gaaro shaqadiyaa weydi gurigaa kaa burburay ilmihii wax kaasi noqdeen caafimaadkii wax kaasi noqdeen dhaqaalihii wax kaasi noqdeen meel ayaa kurba kaasoo wajahday saaxiibka fiicani waa kula kurboonaya waa kula walwalaya waa kula dhibtoonaya laakiin saaxiibka xuni waa kee caduwuka bilcagsi faraxaka yatraxu wa fii axzaanika kadaaka yafraxu cadowgaagu waxa weeye waa bilcagsi kaasuu kasoo horjeeda oo farxaddaada ayuuba la kurboonaya farxaddaada maalinku arko inaad habi tahay ama guur fiicanaad heshay ama maaragtay dhaqaalaad heshay ama shaqo fiicanaa heshay ama ilmahaagiiyaa meel fiican galay kaalin fiican keenay ama adigaa itixaankii iyo waxbarashadii meel fiican gaaray horumar ayaa gaartay markaasuu farxayaa hadduu rababa maaragtay ha muujisto wax kale laakiin markaas ayuu la kurboonayaa horumarkaaga dhan dhibsanaya wa fii axzaanika kadaaka yafraxu haddii dhibaato kugu timaado oo culays ku soo gaarana faamiliga kaa burburay ilmaa kaa xumaaday waxbaa kaasee noqday shaqadiiyaa weysay duruufa adduunya meel kaa qabsatay itixaankiia ku dhacday waxbarashadiiyaa seeg waxbaa kugu dhacay waa u ku farxaya markaas ayuuba barwaaqadiisu ay dhalatay marka maxaanala ka rabaa marka saaxiibka xuni marka muxuu samaynayaa saaxiibka xuni hadduu rababa saaxiib ha iska dhigo laakiin waa qofkaas godka kugu ridaya maalinkii dhibaata kugu dhacdo markaasa saaxiibka xun soo labisanaya markaasu wuxuu raadinayaa jaanis yar uu kaa raadinaya markii uu wax yaroo qalada kaa helo
dhibaatadaada uu ogaado banaanku dhigay wuxuu leeyahay kiisa saas waxa ku dhacay ma maqasheen tii waxa ku dhacay ma maqasheen saan iyo saana qabsatay waa u malaynayay awalba waxba ma ahayn awalba adigana dhanka kale haddana weji kale ku tusaya wejigaas kale xataa ma ahan weji niyad dhisa waxa weeye guriga kaa burburay waxa weeye faamiliga kaa burburay ama shaqadiya weysay ama waxa kurbuu kugu siiray wuxuu leeyahay waxaana waa dhacaan waxa weeye balaayo weeye adduunkani dhibaatadaas waa iska jirtaa waa meel khayr male waxa weeye nin lama aamino naag lama aamino ciyaalkan waxa weeye khayr male hebel balaayo yacni marka wax kastaba khayr male kugu soo dhaweynaya wax kastaba khayr male kugu soo dhameynaya adigana wuxuu ku leeyahay sariirtaada joog dadka dhexgelin kulli waa kula col albaabka haddaad usoo baxdid dadka dhanaa ku xamanaya dadka dhanaa kugu qoslaya saanaa kugu dhacaysa saa markaasaa qofkii waxa weeye uu bac isku xiraya xataa waxaa laga yaabaa qayb ka mid ahi inay sirtaada say u helaan dumarkii oo kale waxaa laga yaaba qayb ka mid say sirtaada u helaan intay kuu yimaadaan inay gabadhii inta u timaada mid kale inay u sheekayso dhibaato iyo jab iyada soo gaaray iyo si nin u xumeeyey iyo si reer uga burburay iyo si wax inay uga sheekayso taariikhan xataa jirin si taanina ugu daacad waranto ay sirteeda iyo ceebaheeda iyo dhibaatadeeda iyo faamiligeeda waxa ka jiro dhan banaanka ugu soo dhigto inta lilaahi mukhlisada ay moodo markaas ayay markay xogteeda hesho ay banaanka dhigaysa oo leedahay qoftaani waa saas qoftaani waa saas qoftaani waa saas marka qofkaasoo kale waa cadow waa qatar weey marka inaad ilaahay iyo rasuulkiisa qof jecel diinta jecel khayr leh kaa naxaya kuu turaya ku waaninaya ku dhiirigelinaya kor kuu qaadaya niyadda kuu dhisaya aa ku xiranto ayaa la rabaa fa nicma almukhlisu walwafiyu wahuwa annaziihu albaaru annaqiyu macnaha qofka mukhliska ah qofkii saaxiibka fiican hela oo daacadda ah oo maaragtay ballanta oofinaya aan kaaga baxayn ee maaragtay xumaanta ka hufan baariga ah nadiifka ah qofkaas qofka hela ayaa fiican oo liibaanay fa saaxib ahla sidqi waalikhlaasi wanaasixan takun daa khalaasi waxaa la saaxiibtaa dadka runlowyada ah dadka ikhlaaskiiyo daacadda leh iyo dadka kuu nasteexaynaya takun daa khalaas markaas waa badbaadaysaa dhibaatooyinka dhan ayaa ka badbaadaysaa wa muxiban lilaahi warasuuli wa baran bilwaalidi walxaliili waxaad jeclaataa oo la saaxiibtaa qof ilaahay jecel rasuulka jecel waalidkiisa u baariya zawjkiisana u baariya hadday xaas tahay ama xaaskiisa u baari ah oo u samafala hadduu nin yahay wa raaxima almiskiini walyataama muxtarima aljiiraani walayaama qof u naxariisanaya masaakiintii agoomihi u naxariisanaya dariskii u turaya dariskii xurmaynaya gabdhihii oo maaragtay aan niman kale ahayn oo singallada aha oo ama caruuraha haystay caawinaya sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam cismatun lilaramil u ahaa wa xaafida asalaati waazakaati wa sawmi waalxaji waataacaati qofka salaada ilaalinaya zakada ilaalinaya soomka ilaalinaya xajka ilaalinaya daacada ilaahay ilaalinaya qofkaas la saaxiib wa saaxib alxayaai washafiiqa wa caaqilan wayukrimu rafiiqa waxaa la saaxiibtaa qof oo maaragtay xishood leh qof turitaan badan qof caaqil ah qof saaxiibkiisa karaamaynaya oo maaragtay aan ihaanaysanayn wada ijtihaadin qul ijaabiya wadaa amaanatin walaa salbiya qof dadaal badan oo ijtihaad badan oo dadaal badan oo hore u socda la saaxiib oo ijaabiyaho wax kastaba positive oo dhinaca fiican ka fiiriya wadaa amaanatin walaa salbiya yacnii xagga ammaanada qof ammaano leh oo aan khaa'in ahayn la saaxiib salbina aan ahaynoo yacni negative ahaynoo wax kastaba dhinaca xun aan ka fiirinin wadaa nadaafatin furasan yantahiz wa xaqa khalqi illaahi laysa yabtaziz qof nadiif ah oo maaragtay nadaafada iyo wanaaga iyo waxaasoo nadaafada jecel la saaxiib oo fursooyinka iyo wixii jaanis oo soo mara ka faa'iidaysta oo mar kastaba aan iska dayacayn haddana wa xaqa khalqi illaahi laysa yabtaziz qofka khalqiga ilaahay hantidiisa aan baadayn oo boobayn oo dhacayn man qawluhu yudakiru alkhalaaqa man ficluhu maxmuudun kun wasiiqa yacnii waxaa la saaxiibtaa qof markuu hadla ilaahay ku xusiisinaya markii ficilkiisa aa aragtidna uu yahay ficil la mahadiyo dhaqan wanaagsan markaas waxaadna noqotaa qof wasiiqaho kalsoonoo alla ku xiran oo ku kalsoon qofkaas marka maxaad ka helaysaa faa'iidada aad ka helaysa muxuu yahay saaxiibka fiican wa suxbatuhu tuurithu tatawura fi ddiini waaddunya waasdihaara qofkaas saaxiibtinimadkiisa waxay keenaysaa horumar adduunyada iyo diintaba iyo isdihaar horumar weeye
زيادة في العقل والدواء للقلب من أدران والأدواء إيا عقل لغاقو كرده إيا عافمات قلب لغاقو حمان تيوردن وكان نظيف نغضا إيا قفكات كهليسة زيادة الثواب والحياء محبة الإله والصفاء يعني أجر كوكوبة قفك في عن مركة الله صاحبت كهليسة حشوت كوكوبة حشوتت كهليسة إلهي جعل كيسة كهليسة صافي نما قلب لغاقو نظيف نغضا كهليسة وتقوى للإله التواب والعلم والإحسان والآداب يعني تقوى الإله يكون كرئيس قفي عن مكان الله صاحبتك علمي يكون كرئي وناقي يكون كرئي آدابي أخلاقي يكون كرئيس أي يكون كرئيس لنك كلمرك قف كاس انت تاصل لمرك الله صاحبتك ما لنك الظروف كهيسته وحوي قعنته كقبنية قدك كاساريا وكقرب استاقيا لكن لنك كلا كان حن أو لتمرك الله صاحبتك عدوك لولك كولا قليا ما لنك كاس aya god lugu sii ridaya kaas marka kan tilmaamaha uu leeyahay ka iska ilaalinaysa waa kan wa bi'sa safilun wa ghabiyyu mukhadi'un nadhlun wa daniyyu waxa yaani baas leh qofka hooseeya oo qabiga oo doqanka dhagarrowga ah maaragtay nadliga oo xumo liita dani ah oo hooseeya qofkaas waa qof liita fala tu saahib ya akhi khamara wa mudmina takhdir wa qamara hala saahibin qofka khamraysta ah kan maareeyay daroogada joogteeya oo ku la qabsaday kan qamaarka badan wa saahiba tadkhiin ahla shisha wa ahla qatin wa kadal hashisha kan balwada iyo sigaarka iyo kubaraya shishada kubaraya dadka shishada caba ahlu qaadka qaadka kubaraya hashishka iyo daroogada kubaraya waxa soo dhan wacnaha saahib ka dhigan hadarta hormar wa taarika salati wal kadhaba ونماماً أو طعاناً أو مغتابة كان صلاة دا كتاقية كان بانتا بادن كان در اسكو داري دركا بادن كان دعنيقا بادن ومدنا ماانتا روحكا شاقية كان حانتا حانلوغا وحاس الله صاحب مخبب الأزواج والمصعبة مفسد الأجيال تكون محببة قفك مارك تيخيرها فسهادية وحاسسكي كلاقية هلا صاحب kan oo arimaha cusleeyo musaabka wax kasta oo culays kaaga dhiga waxa lama qaba kar laba qaar kal hala saaxiibin jeelasha kan fasahaadiyo dhalinyaradii dadkii soo korayo dhan fasahaadiyo hala saaxiibin intaas oo dhahdaad la saaxiibin ta kun muhabbaba qof la jecel yahay noqonaysa wa saahib al humum wal hayrana mukaththira shakwa wal kaslana qofka kurbooyinka badan qofka wareersan hadba meel ku dhacaya qofka sheegashada cabashada badan qofka waahsida badan kullaha la saaxiibin waxaas ay ku soo gudbinayaan wa ma kiran wa saahib al uquuq wa saariq wa saahib al fusuq qofka dhagar lowga ah qofka khayaana lowga ah kan waa caasil waalidayinka ah kan maaragtay tooga ah kan fisqiga iyo macaasida badan waxaas oo dhan la saaxiibin man shakka diinahu wal mubtadi'a afaakan wal athima wal mushanni'a qofka diinkiisa ku shakiya oo shakiga diinta uga jirta la saaxiibin bidciga kan aha la saaxiibin beenta kan badan kan dambiga badan kan dhaleecaynta badan oo dadka maanta dhaceebaynaya la saaxiibin waman huwa maftuunun bin nisaa'i mashhuurun bil fujuuri wal bigha'i qofka dumarka ku fidnaysan oo fujuurka ku caanka ah dambiga iyo zinada iyo macaasida ku caanka ah hadda dumarkiisii xaasaskiisii kama hadlayno kan dumarka maanta oo ka daba wareegaya hala saaxiibin asagana waxa weeye dhib ayaa kaasoo gaaray maxay tahay faa'iidooyinka dhibabkiisa waxaa ka mid ah wa suhbatuhu turithu takhallufa fi ddini wa ddunya wa inxirafa ka saaxiibtinimadkiisu waxay kugu keenaysaa dibdhac diinka iyo dunyada iyo inaad inxiraaf kugu dhaco alla wadadiisii ka baartid diinkaaga ku shakisid taqwadii ka tagtid salaadii ka tagtid darooga baratid isqaawisid nolosha ka dhacdid horo balaayada ugu sii socotid waswasatan wa khuluqan madmuma aw ilghumuma la takun khasima wuxuu ku ka dhaxlaysa waswaas iyo shaki iimaankaaga iyo diinkaaga iyo akhlaaqdii xumeed oo dhan kurbooyinkii waxyaalahaas oo dhan ayaad ka dhaxlaysa marka qof dood badan ha noqon wax badan oo qaladaad badan oo dhibaatooyin badan ayaa laga dhaxlaa qofkaas marka calaaya kulli xal ujeedkeenu wax weeye waxaad la saaxiibtaa qof maaragtay maalinkii dhibaato ay ku qabsato kula gurmanaya kuu heelinaya qofkaasi maalinkaas kor ayuu kuu qaaday laakiin sirtaada ha u sheegan muxaadara dhan oo uga soo sheekeyna qofka cadowga ah ha la saaxiibin qofka xun oo maalinkaas dhibaatadu ay ku maaragtay kugu dhacdo maaragtay ka faa'iidaysanaya falaa tacdudil mawlaa shariikaka fi lghina
ولكنما المولى شريكك في العدم. يعني ها أم لينن قفك ساحبك قفك مركي آد برواقة إيا نلوش في عن آهي ستيد يسكوك دب دعصان تهي ساحبك كله ساحبك رنتا وحوي وقفك مركي آد لبنته آد وحبهي سن ku garab istaagay qofa mesela maalinka gaari haysatid kula saaxiiba hadba meel ku raaca hadba meel geysa kula maanta dhan farax kula faraxsan wax fiican ku sheegay gaariga ka jabay asaga bari gaari uu helay wuxuu ku yiri kuma ba yaqaanba taleefanka qaba ma hay soo wacan hayli xiriir waa tusaale yaani qof kasta oo maalinka aad fiican tahay kula saaxiiba maalinka duruufaysan tahay dhabarka ku xijiyay saaxiib fiican ma marka alaay kul hal aan doorana saaxiibka fiican hadaan rabno kalsoonideenu inay kor u qaadanto hadaan rabno inaan duruufaha iyo waayaha nala soo gudboonaan aya aan ka gudubno dadka fiican oo saaxiibada fiican oo lillaah oo mukhlisiinta oo daacada ah oo markaasna garab istaagaya aan la saaxiibno laakiin kuwa daneystayaasha ah ama maaragtay khaaininta ah ama maaragtay dhibaatada iyo ayaguba isku filan yaan la saaxiibin kuwaas maalinka culays kugu yimaado god ayay ku sii gelinayaan ilaahay waxa weydiisanaynaa in uu dadka fiican saaxiib nooga dhigo dadka xuxuna uu naga fogeeyo intaas casharkeena kusoo koobayna wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.